agagaarka dekedda weyn ee muqdisho gaar ahaan fagaaraha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka waxaa lagu gubay lix jubaan oo qaada isla markaana si sharci darraa dalka lagu soo geliyey sida la sheegay qaadkan ayaa waxaa laga soo geliyey xeebta jaziira isla markaana howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa soo qabtay qaadkan isla markaana waxaa goobtii lagu gubay warbaahinta kula hadlay afhayeenka booliiska soomaaliyeed dhamme sadiiq duudishe ee ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4-kii bishii juun 2020 ee doon uu saarnaa cayim khaad ah kaas oo inooga soo warbixiyeen shacabka soomaaliyeed oo mar walbana la shaqeeya garabna taagan ciidanka booliiska soomaaliyeed ee qaadkaas ayaa doontii keentay waxay ahayd doon kalluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah waxay u soo geli weysay marsada sidaas daraaddeed doomo yaryar ayaa lagu soo xamaalayay oo lagu soo daabulayay qaadkaas doomihii yaryaraa ayaa maliishiya aagga ka agdhoweyd ayay qaadkii dhaceen markii qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinay ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska soomaaliyeed oo markii ka warhayay isla markaana heegan ku ah 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa ka warhelay qaadkaas waa lagu baxay sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadkii dhacaysay iyo ciidankiiba tacshiiris dhaafsaday si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyey isagoo sii hadlaya afhayeenka booliiska soomaaliyeed wuxuu ganacsatada faray inay joojiyaan qaadka sida sharci darrada ay ku soo gelinayaan magaalada cidii lagu arkana waxaa lala tigsan doonaa buu yidhi sharciga waxaan mar kale ugu digaa ummadda soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan waxyaabaha nuucaan oo kaleeto ah oo ciidanku har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirkooda dadka hantooda iska geliya waa uga digaynaa inay iska daayaan oy ka joogsadaan oy ka waantoobaan iyagaaba hadda khasaare isugu filan hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharcigu wuxuu ka qabo Fadumo Cabdiqaadir Shabelle TV Muqdisho